waqtigii kugu horeysay inaan ku tirado waan ku jeclahay. Weligeeba ima odhan askari baan ahaan jiro midig baridoo tirahay guurso mooyaane wax yara casa qurux badan baan ahaa kone midig tirahay guurso mooyaane mid sheeko kalena dhex bartaa ma jirin koonfur baan joogay askarina waan ahaa tuulada tegaba waan ka guursan jiray wa salaamu calaykum.